ninkan si ku meel gaar ah ayaan u qarinay magaciisa. Laakiin Farax Cali ayaan ugu yeeri doonaa. Farax ayaa u sheegay dadka in waraabaha lagu daweeyo xanuunada dhimirka. Gabar ay ka dhaxalayaan duulal aan dadka kale u muuqan ayuu ku xuxinayaa dhurwaagan. In jinka iyo waraabuhu is arkaan deetana uu jinku cabsanayo ayaa ka dhaadhacsan. Laakiin dadka qaar ayaa u arka arrimahan khuraafaad. Mahad Mustaf wuxuu walaashiis oo xanuunsanaysa ka keenay magaalada Baydhabo. Odayaan horta wareysigiis markay oo aan meesha aan joogay gabadhaan hooga yar naga xanuunsatay oo saas darteed kadib ana odaygaan lambarkii soo raadinay soo aan soo raadinay oo aan soo helnay. Marka intii imaanay kadib marka waxaan noo sheegay intii 100 qof oo 1000 qof oo meeshan lagu bogsiyay. Waxaa jira caadooyin hore oo sii dabar go'aya. Weliise qaar dadka ka mid ah ayaa ku dhegan habkii ay awowayaashood u noolaayeen qarniyo ka hor. Tani waa sameecad meel la suray oo lagu naadinayo waraabayaal qayb kale oo ka mid ah Muqdisho lagu hayo. Laakiin sheekadan tii hore waa ka duwan tahay. Tani ma ahan daweyn ee waa madadaalin. Laba sano jiray. Hal sano gacantay baan ku barbaarinay. Isaga laba sano jiray. Laba jir baa ahay. Oo bahalka. Waraaba. Hal sano aan ahay. Ilaa haddana waa ahay gacantay ku jiraan. Aniga waa isnaqaanaabo. Saaxiib aan ahaybo. Tusaale hadda gacanta meesha ma gelin kartaa? Arma ku qaniinaa. Waa kas. Anu hadan geliya dawa halis. Soma madu. Runtii waa cabsi aad u weyn. Waraabuhu wuxuu ka mid yahay xayawaanka inta badan dad cunka la yiraahdo. Waxaad iga sheekaysaa aadan dadku seebay u arkaan baalkan markay daawanayaan. Markay daawanayaan waxa yar shabaqa u dhawaadaan. Haye. Gaankana ma dhiibtaan. Haye. Korba ka daawadaan. Haye. Inay arkaan bahalkan ayay caruurtu u soo kala yaacayaan. Caqabaduse waa in lacag laga rabo. Nasiib wanaag markan annagoo duubayna waraabaha ayay yimaadeen. Waraabaha waligaa arkina maanta arkay. Haye maxaad dareentay markii waraabaha maqaar? Markii arku waa cabsaday. Haye. Cabsi ay soo galay. Haye. Nee dhan cabsi ay ka dareen. Haye. Hore laakiin waraabaha muu arki jirin miya? Maya. He, maanta ku horeysa. Maanta koobi aan markii arku badnee dhan isku dhex dhacay. Haye. Aan dhan waan. Yaa ku sheegay laakiin meeshaan waraab inuu joogo? Iskoolka joogni xagga waraab la shisheeyo soo baxaan Allah intaa imaananay waraabaha aragnay. Aan dhan waa isku naxay. Aan dhan waa isku dhexdhacay. Wiilgay ma arkin waraabaha. Maanta laakiin waad aragtay miya? Haye markaad aragto waraabaha maxaad dareentay? Cabsi aad u farabadan. Wiji afkiisu waa weyn yahay, labo micne dheera oo afka ugu taal, labaduba gadaal waa gaaban yihiin, labaduba korna waa dhadheer yihiin. Dhurwaaga ama waraabaha, hadba sida magaciisa loo garan og yahay, waa xayawaan dad iyo duunyaba qaad ah oo inta badan aan marabi noqon, halistiisana lagu xakameeya shabaq bir ah oo la geliyo. Yaraanta ayay ku soo ugaarsadaan dadka magaalooyinka ku haysta, waxayna noo sheegeen mararka qaar haddii uu fakado in waxyeello ka imaan karto.